waxa ugu maqaalaha ergaga gargaarka Soomaaliya ee abaaraha in deegaanada markuu tago in dadka oo magaalada tago joogo wuxuu ka sameeystaa dad dadka ka warhaayo dadka macaawinada loo keenayo moqta tusaalan xamarad ka bixay meel kale gobolaha tagay gobolkaas degmo ku taalo tuulo ku sii taalo oo gargaar u baahan markaas waxa ay dadku la shaqeeyaan ergiga iyo markaas dadka la shaqeeyna waxa go'aan ku gaareen in dadka la siiyo in waxa la yiraahdo $11 oo isdiiwaan gelin ah si magaciina loo qoro oo macaawinada leedin ku keeno adoo markaa waxa isweydiisa qof la gargaarayo oo abaaro hayso $10 ma haysta intuu ka keenay waa mashruuc asigoo kale hore loo aragay sameysteen dhibaatooyin jirta markaa waxay tahay mid baahan ka macaash hore waxaan u ogeyn markaa xukunka la rabo ama wasiir ama xil dhibaan ama madaxweyne iyo wixii lamida in dad badan la soo dilo qarax ama xabad si kursiga loo gaaro inta la iska hor leexiyo kuwa badan ama nabadoon aqabada ama dhalinyaro aqabad kugu noqon karto ama siyaasi ka garab sharaxan la dilo markii la dilo kursiga saas lagu helo hadda waxa timiday abaar ba timid horta haa ilaahay ma keenay haa anay dan iyagu jirtaa dadaa dhahayo aniga horey waxaan uga digi jiray u sheegi jiray qofkii horey ugu xirnaa jiray fiidiyogeyga aniga waxaan horey u wiraalay hadda la arkaa dadaa abaaraha iyo dagaalada ka macaasho oo markii dagaal dhaco dadka barakacyaasha gargaarka gaarsiyaan musuq maasuqaan dhihi jiray 2 sano ka hor hadaa ogtiin maray dagaalo sokeeyo socdeen oo nadin dhihi jiray war dagaaladan waxaa ka dambeeya siyaasiyiin si lacag looga dul sameeyo hadda marka abaartii dadaaba waxay tahay faa'iidadooda oo meshii markii ergigi wuxuu leeyahay 5 qofoodan karaba meeshan oo dadka ii diiwaan gelisha si aan wax ugu keeno 5 qofood marka waxaa la leeyahay calaa qof $10 iiga qaada waad ogtihiin barbulshaaleyda iyo idaacadaha dabagalay sameeyaan iskama soo hadlaan 6 magaalo oo gargaar horey loo gaarsiiyo Soomaaliya ku taalo aan xog aruurin ka keenay 6 magaalo jawaabdoodu si isku mid ahay noqotay sida tanayna u dhacday waa la yimid waxa la yiri $10 keen mana hayn kii ku xiga wuxuu yiri waa la yimid $10 keen la yiri kadibna waxa la keenay walax yar oo 10kii wax yar ka badan midna wuxuu yiri kuwana waxay yiraahdeen waa nimana yimido gargaar ay keenana la dhahay dadkii 3 qayb horta u qaybsameen marka dowladana la imaana kasoo qaba dollar Soomaaliya la taga dollar Soomaaliyo waxa ku nool kasoo qabo 3700 qoys markii la tago nimana waxa la leeyahay dadka soo qora $10 ka qaada oo diiwaan gelinaya magacooda wax lacag laan liiraa ma jiraana lagu leeyahay meeshan markii abaartan taday mashruuc u tahay oo ilaahay ka bariyay bi inay timaado oo wax badan ugu jiraan marka $3700 oo degan kasoo qabo tusaale idin siinaa moqto waxa la soo qoraa 6 iyo 2 qoys la soo qoraa marka laga soo qoraa oo min $10 laga qaatay ilaa iyo 30 xoogaa kalane ma haysanay dhahan lacagtii 100 qof oo la hadlay markii 6 iyo 2 waxa soo hereyso 38 qofood oo 100kii ka dhiman 10kii ma haysanay dhahan xamar al imaana waxa la leeyahay magacyada marka magacyo been lagu buuxiyaa inta dhiman 3700 qoys magacyo been la buuxsanaa marka oo la qoray maxamed magacyada soomaalida waa taqaana caasho xaliim maxamed cali yuusuf cali soo geedi xuseen raage maryan timiro isniino magacyadaas la soo buuxsana magaca soomaaliga waa taqaana intii 700 qoys la soo qornaa xamar la imaana waxa la leeyahay macaawinadaana qaadayna intaanu qoysaa gargaar degdeg u baahan waa in hadda miiska la keeno magacyadoodu waa kuwaana intii 6700 qoys wuxuudii farta laga soo saaraa ninkan wuxuu ka jaraa 6 iyo 2 qoys oo $10 ka qaatay inta kale xamar ma soo dhaafayso oo dheeriga kala jara adiga 6700 qoys laga jaray 6 iyo 2 qoys 6 iyo 2 qoys aad diyaarad 8,000 lagu soo kareyna maxay wadaa 70 jawaan oo isku dardar ah waxyaalo isku dardar ah dollar baa la keenaa kuwii 10-10ka laga qaataa la siina dadka markaas waxay ku leeyihiin macaawina laydiin keenaa la yiri oo magacaana laga qoray macaawina laydiin keenaa la yiri oo $10 aan laga qaad macaawinaana loo keenaa la yiri oo $10 keenaa la yiri oo waa way 6 magaalo oo Soomaaliyahan maalmahan aan ka diyaarinay warbixinada markaan arko ergaga gargaarka meel hebel tagay ama meel hebel oo diyaarad gargaar wadaa u tagtay sida boosaas oo la isku xabaday garawe buulo burto dollar
كرباري ميلا كمد لح مجالات دي كسوق أبو وأنا طبعا قال كسمي وأنا أدري ده جودي ميل والبوح أدري جودي تطبق وقف كوفن وقف بينكم مكين كرار مكت وسكو جدر ترقي يا دمر سكو خصم أنت وداس النجيت تدي باريتانكو ساسي صو أي صو صارت أدون كنوا سو باري كرتان أنا وأنا عديمه عدد كل الدوبي ليسكي وضياله اللي ورست إسلامي اللي ورست أنا دين هاي مركه حالك الصومالي واساس هدي أبارو دعدني مدي فائدة أطا هدي دقال دعان مدو فائدة أيا لقى ميا بالصومالي نمي انت دد لو قد مقضو كلاس بيا لو تاقو نفط هدي كاد عيسو وانا طبان دولار كيان ستاسي شان كومبوش موري حبات سابونا إيا سكال إيا بالد لغوغو كيانو هدانا طبان هايسان حقات كل نف بيحيد دلف كواد لادا مركي حالك الصومالي ساسو مرا الصومالي أدنك الصومالي نمي إيو dowlad nimo iyo gargaar bilow aad nimo iyo raadinaysan laakiin halkaasan idin sheegay ay wax maroo hayaan ama kanax ama ku farax hawl ku taalawa sidaas ah Soomaaliya ka jirto ergeygan lagu sheegay oo lagu magacaabay qaybna beesha caalamku wixii kaanto kala hara qaybna wixii la raray oo kala hara qaybna dadkiiba ka soo aruursadaaba tuulooyinka $17 ka soo aruursana aad iyo aad salaama